waxaa magaalada jijiga ka qabsoomay banaanbax nabadeed oo lagu taageeray xisbiga barwaaqo kuwaas oo isku soo baxeen haweenka kala socday 20 xaafadood ee magaalada jijiga iyo liiga haweenka xisbiga barwaaqo ee deegaanka Soomaalida sidoo kale waxaana dibad baxani ka soo qayb galay xubnaha haweenka ee ka sharaxan xisbiga barwaaqo dibad baxayaasha oo marayay wadada halbowlaha ee magaalada jijiga ayaa watay boorar ay ku sawiran yihiin mas'uuliyiinta ugu sareeya xisbiga BB ee deegaanka Soomaalida gabagabadii banaanbaxani ayay qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta xisbiga barwaaqo halka ugu mahadceliyeen haweenkii soo qaban qaabiyay iyo kuwii ka soo qayb galay banaanbaxani maanta waxaan isugu soo baxnay taageerada xisbiga barwaaqo oo ah guud ahaan maamulka magaalada jigjiga haweenkii ku noola liiga haweenka taageerada xisbiga garabka haweenka ee xisbiga shacabka shacab weynaha ama ee haweenka ee taageerada xisbiga xubnaha xisbiga iyo dumarkii maamulka magaalada jigjiga tir ahaan dhannaa wax 5,000 ka badan ilaa 5,000 iyo wixii ka badan gaadhaya ayaa maanta isugu soo baxay taasoo ujeedadeedu ay ahayd in xisbiga barwaaqo taageero mug weyn ay haweenku u qabaan in la muujiyo isla markaana xisbigani xisbiga kaliya ku dhaadan karno inuu yahay inaan muujino taageeradiisa isla iyo hadii Ilaahay raali ka noqdo haweenka guud ahaan deegaanka Soomaalida ku nool 90% way waan oran karnaa waxay taageersan yihiin xisbiga barwaaqo maadaama hadafka xisbiga barwaaqo uu yahay muhiimadda uu haweenka siinayo sida aad ogtihiin hadda doorkan weli ma dhicin 30% in haweenka la siiyo xildhibaanada oo xildhibaano la soo xulo xildhibaano taya iyo muuqaal bale oo macnaha markaan taya lahayd iyo muuqaal dad wax bartay ah 30% xildhibaanada deegaanka Soomaalida in laga dhigo dumar waxa la isu soo baxay waxa weeye taageerada xisbiga barwaaqo in ka badan dumarka ku nool magaalada Jigjiga 5,000 iyo inta ka sareysa waxay isugu soo baxeen maadaama lagu jiro ololihii doorashadii 6aad inay abaabulkan ay ku taageeraan oo iyagu soo abaabuleen haweenka ku dhaqan magaalada maamulka magaalada Jigjiga waxaan aad uga mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay ee isxilqaamay haweenkii isxilqaamay ee iyaguna taageerada u muujiyay xisbiga noona muujiyay waqtigoodina noo horay baan horta uga mahadnaqaynaa guud ahaan haweenku soo dhayeen liiga iyo haweenka dumarka aqoonyahanka dumarka wax garadka hooyooyinka dhalinyarada dumarka guud ahaan intii isugu soo baxdayba kolley hadal badan ma odhanayo maadaama waxyaabaha xisbiga iyo waxaynu ku lahayn saamiga guud ee hiba soo sheegtay kolley mahadnaq waan u mahadnaqaynaa dhankooda liiga haweenka ee xisbiga barwaaqo iyo shacabkii ka soo qayb galay ayaa iyagana goobta ka hadlay waxaan isugu imaanay dumarka intaas la eego odhan cadadkooda 5,000 isugu soo baxeen in la muujiyo taageero oo lagu taageersan yahay xisbiga barwaaqo dumarka maanta soo baxay waxay isugu jeedaan dhammaan liiga haweenka maamulka magaalada ganacsatayaashii maamooyinkii laguma kala harin wala isugu soo baxay waxaa la isugu soo baxanaya in wadanta shacabku baa la soo wada baxay taasoo ah in la muujiyo taageerada xisbiga taasoo xisbiga barwaaqo ka kasbaday haweenkii in maanta inay isugu soo baxaan ay taageeradii ku muujiyaan kolow hore waa loo soo sheegay laakiin rajooyinkii hadda ka horay dumarka lahaayeen way ka duwan tahay hadda rajooyinkii ay leeyihiin hadda xisbiga barwaaqo uu keenay waxaan rajayn doonaa insha Allah 5 sano soo socota in dhinaca dhaqaalahan horumar ahaan iyo siyaasad ahaanba in dumarka lagaga marin dhalin doono ee doorkooda aad ay ka qaadan doonaan 12 saac waan taaganay xisbigooda xiiso u leeyihiin way garab taagan yihiin waa xisbi qabyaalada ka madax bannaan waa xisbi midnimada ka shaqeynayo waa xisbi Itoobiya dhan isku xirayo xisbi wanaagsan weeyaan waa xisbiga siyaasadda waa xisbiga maanta noo ogolaada 50% dumar qaataan 12 dhan bal maanta ku wareegayay taana ammaanka iyo wanaaga iyo isbeddelka fiican ee noo dhashay darteed bay u kalifay dee markii hore waan hadheer maayay ee gaaban helay hilimadeedii baan aan u leeyahay markii hore waan hareer maraya hadda un baan helay hilimadeedii baan leeyahay waxa la dhiri nin bahdiisan ballaaran intaa yar baan u tirnay nin bahdiisan ballaaran isagu gees uga bayray marka soo bixi maaye man barwaaqada raaco meshig man barwaaqada raaco man baskiisan ba fuulo man xumaanta ka bayro man wanaagga binaayo xisbiga barwaaqo ayaa u muuqdo mid aad ugu diyaar garoobay doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto bisha juun ee inagu soo fooda leh Maciil Yasiin Star TV Jigjiga xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel
وان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدا حيركونا اسلام يومان تكوح السليه لغال عكت هذا دهبشيل بانك انترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظا كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو investment account. Kuhura account kaga dahabshil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile kaga somtel waxa adeega ee dahab lacag ugu diri karta account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga dahabshil bank international ku isticmaal mobile kaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal sim card kaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa dahabshiil group